بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. انا ونايسن صاحبي الميل بادوكتان كوسو دواده وركا كوسو دواده وركي ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka xilligan kala duu barateen warbaahinta RNN Somali TV qodob xiiso badan ayaad ku daawan doontaan waxana ka mid noqon doona gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheikh Aadan Madobe oo ka guul gaaray ololaha uu dawladda federaalka Soomaaliya ka dhex bilaabay 2 sano ka hor. Haddaba maxay tahay halkan ayaan idin kula wadaagi doonaa. Soomaaliya oo ku fashilantay gudbinta warbixin muhiim u ah dalka, taas oo caqabad weyn ku noqon doonta hormuudka siyaasadeed ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya oo gobolka ka bilaabay qorsho go'doon siyaasadeed lagu gelinayo dowladda Itoobiya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo qaaday tallaabo cajiib ah oo ku dhimayo mooshinka ay wadaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwa kale faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena. Si heshe saaxiibyaal, hadii muuqaalkan ugu soo gaaro shirgare, si uu gaaro saaxiibo badan, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran si aad u hesho macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyay ee aan halkan soo gelinno. Aan ku bilaabay gudoomiyaha golaha shacabka Sheikh Aadan Madobe ayaa ka mir dhaliyay dagaal uu u galay beelaha degel iyo mirifle oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ka helaan kursiga ra'iisul wasaare ku xigeenka labaad. Sidaan ogaanay doorkii bilood ee la soo dhaafay, dadaal badan ayuu bixiyay Aadan Madobe isagoo ugu dambeyn ku guuleystay in madaxdu uu ka dhaadhiciyo damiciisa. Guud ahaan siyaasiyiinta, gaar ahaan xildhibaanada federaalka ee beelaha raxaweyn, ayaa gadaal ka riixayay qorshahan iyagoo mararka qaarna toos ugu soo hanjabayay xukuumadda inay ridi doonaan. Aadan Madobe oo hogaaminaya ololaha beelaha degel ee mirifle ayaa go'aansaday in kursigan uu soo dhiciyo beeshiisa wixii ka dambeeya marka loo doorto gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Jagadan oo ay hore beesha ugu fadhiday xilligii dowladdii ku milgaarka ahayd ayaa kor u laalnay tan iyo wixii ka dambeeyay markii uu Xasan Sheekh Maxamuud uu ka noqday dalka sanadkii 2012 madaxweynaha, kaas oo meesha ka saaray jagadaasi. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Cabdisalaan Cabdi Cali oo magacaabay ra'iisul wasaare ku xigeenka labaad ee dalka. Cabdisalaan Dai ayaa horey u ahaa wasiirka howlaha guud iyo guryeynta, wuxuuna ka soo jeedaa beelaha degel ee mirifle. Xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse ayaa noqotay xukuumaddii ugu horreysay oo yeelatay laba ra'iisul wasaare ku xigeen kadib dowladdii ku meelgaarka ahayd. Magacaabista xilkan ayaa waxaa muddo hortaagnaa ra'iisul wasaare ku xigeenka Saalax Jaamac iyo xildhibaanada gobollada waqooyi oo iyagu arkayay in la wiiqiyo awooddooda, iyadoo ugu dambeyn ay madaxtooyada ku qanciseen oo ka fuqo. Saalax ayaa maalmo ka hor waxa uu wajahay dagaal siyaasadeed oo lagu dhaafin rabay kursigiisa golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo markii dambe ay soo faragelisay madaxtooyada oo iyadoo gudoomiye Cabdi Xaashi ku qanciseen in uu Saalax u dhaafo kursigiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey ballanqaad ugu sameeyay magacaabista kursigan oo ay ka dalbadeen siyaasiyiinta iyo xildhibaanada baarlamaanka ku matala Koonfur Galbeed, wuxuuna ra'iisul wasaare ku xigeenka labaad ee shalay la magacaabay uu ka soo jeedaa Koonfur Galbeed. Bal markana aynu eegno, Soomaaliya ayaa ku fashilantay gudbinta warbixin muhiim u ah dalka, taasoo caqabad weyn ku noqon doonta hore socodka siyaasadeed ee dalka. Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday Soomaaliya inay soo gudbiso warbixin waqtigii laga sugayay kadib dhacday sida ay sheegeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Warbixintan ayaa waxaa doonaya golaha amaanka ee qaramada Midoobay isagoo cugsanaya qaraarka 1504-aad ee golaha amaanka ee qaramada Midoobay. Sida ay xogta tilmaamayso, dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka mid tahay 8 waddan oo caalamka oo dhan oo aan weli gudan warbixintan oo ah waajibaad aad muhiim u ah. Warbixintan ayaa lagama maarmaan u ah in la qeexo tallaabooyinka ay dowladda Soomaaliya ay qaadayso si ay uga hortagto hay-adaha aan dowliga ahayn oo ay ku jiraan ururada argagixisada ay helaan hubka wax gumaada sida biology, kimiko, shucaa iyo sidoo kale hubka nuklearka. Waajibka ayaa lagu waramay in sidoo kale ay ka mid tahay wax ka qabashada alaabta loo isticmaali karo in lagu soo raro hubkaasi, kaas oo laga heli karo wadamada intooda badan. 193 waddan ee xubnaha ka qaramada Midoobay, 185 ka mid ah ayaa hore u soo gudbiyay warbixintooda oo ay ku jiraan inta badan dalalka Afrika. Soomaaliya si kastaba ha ahaatee waxa weli ay ka mid tahay koox yar oo wadama oo aan weli soo gudbin warbixintoodii ugu horreysay, ku dhawaad 20 sano kadib markii qaraarka UNHCR ee 1504 la ansixiyay sanadkii 2004.
wadamada kale ay ku guul dareystay inay soo gudbiyaan warbixintooda waxaa ka mid ah waqooyiga Kooriya, Gambia, Eswatini, Mauritania, Chad, Mali iyo waddanka Guinea. Si kastaba ha ahaatee, haddii dowladda Soomaaliya aysan gudbin warbixintan, waxa ay keeni karaysaa cawaaqib xumo ay ka mid tahay in hoos loo dhigo awoodda ay ku heli karto hubka ay haatan u baahan yihiin dowladda Soomaaliya. Safarka madaxweynaha Soomaaliya oo maalmo kooban uu ku maray dhowr dal oo ka mid ah kuwa ay ciidamada ka jooga Soomaaliya ayaa bixinaya micno culus oo ka mug weyn sida loo arko ama xogta laga helay saameynta ugu weynna waxa uu ku yeelan doonaa Itoobiya. Marka koowaad, Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisa waxa uu ka reebay Itoobiya oo ciidamo ay ka joogaan Soomaaliya kuwaas oo qayb ka ah howlgalka, balse dowladda Soomaaliya ayaa hore u sheegtay qorshaha kala guurkana ku darsatay in ciidamada Itoobiya ay ka bixaanba ay dalka ka baxaan dhammaadka sanadkan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu heshiisay ku saabsan howlgalka cusub ee Soomaaliya oo ka bilaabaya horraanta sanadka soo socda ee 2025-ka, kaasoo la galayo madaxweynayaasha Uganda, Burundi iyo Djibouti. Haddana waxa uu ku sugan yahay dalka Kenya. Heshiisada uu madaxweynaha Soomaaliya uu la galay dalalkan ayaa meesha ka saaraya damaca Itoobiya oo hadda olola ka dhex wada dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, iyadoo ka dhaadhicinaysa in ay diidaan si ciidamada Itoobiya ay u sii joogaan gudaha Soomaaliya. Professor Liban Ciise oo baraka jaamacadda Muqdisho kana faallooda arrimaha Soomaaliya iyo gobolka Geeska Afrika ayaa la hadlay VOA isagoo sheegay ololaha iyo qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud inuu meesha ka saariyo riyada Itoobiya oo ku haminaysa in ciidamadeeda ay sii dhex joogaan Soomaaliya. Sidoo kale, Professor Liban waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu Djibouti uu ku soo daro isbahaysiga cusub ee Geeska Afrika oo ay ka abaabulayaan Soomaaliya, Masar iyo Eritrea. Culayska keliya ee Djibouti isbahaysigaasi ka hortaagan waa xiisadda dagaal ee dhiigga badani uu ku daatay ee sanadaha badan ka dhex taagnaa dowladaha Djibouti iyo Eritrea. Sidoo kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku howlan sidii meesha lagu saari lahaa colaadda ahliga ah ee ka dhexaysa dowladaha Djibouti iyo Eritrea, wuxuuna dhowaan safar isbahaysi lagu sameeyey uu ku tagay magaalada Asmara ee caasimadda dalka Eritrea. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa u muuqday inuu qaaday tallaabo uu ku dhimayo guuxa mooshin xilka qaadisa oo ka dhanaa isaga oo maalmahan ka jiray magaalada Muqdisho. Mooshinkan ayaa waxaa saxiixay ilaa 70 xildhibaan oo badankood u badan kuwa dhaliilsan maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, mooshinkan ayaan haysan weli taageerida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli aysan u muuqan sabab uu ku ceyrinayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo khilaafka siyaasadeed ee dalka uu sii xoogaystay laguna kala tagay golaha wadatashiga qaran. Soomaaliya way adag tahay inuu guuleysto mooshin xilki qaadis ra-iisul wasaare haddii aanu gadaal ka riixin madaxweynaha. Si kastaba ha ahaatee, wararka ayaa sheegaya mooshinkan waxa uu taageero ka haystaa mid ka mid ah shirgudoonka golaha shacabka, inkasta oo guddoomiye Aadan Madobe uusan raali ka ahayn. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay in uu isaga yareeyo buuqa mooshinkan oo soo xoogaysanaya, kaasoo laga dareemayo gudaha, waxa uuna sidoo kale uu isku shaandheyn ku sameeyey guleysa wasiirada. Xamse ayaa shalay waxa uu magacaabay 10 xildhibaan oo wasiir ku xigeenno iyo wasiir dowliyaal ah, halka uu xubnaha qaarna u kala bedelay xilalka. Wuxuu sidoo kale magacaabay ra-iisul wasaare ku xigeenka labaad ee dalka, kaas oo aan hore u lahayn. Isku shaadheyntan ayaa waxa ay saameysay wasaaradda kalluumeysiga, wasaaradda dekadaha iyo gaadiidka badda, wasaaradda batroolka, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda maaliyadda. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa tan iyo kulanta dambe nabadgelyo.